والله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسور دواد حبينت اللبادي وليب اخبار بالجملة وركي وقودن بي دوني دوكو بدا عاكتو هدان او كلادو غبرتين سوقي يا وقتي سين دورنا اسمر كان عن كدول استاقي دورنا وديات كو عصوبتا داوة دا فلان سبسكرايب نوصار سي شير غرا سحب بدين اللو دا اگر دمان تين با لايك نقود دير غريا بدو قمات سنتين سيادو قو حرنتين بارتين دوني دا عيارة هاتيوب وعنو كوب بلاوي دورنا تضبات كي وقوم رغادة بدنا مركا لغو قوحدو كوب دا عاكتا ليفربول ليفربول مركا داركتد لابي لباتن كي بيشي مي إلاي مركا سيغال لاتن كي بيشي مي maalmo aysan hilmaami doona iyo ku jira maalmo murugo badan oo xitaa wadnaha xanuunjinaya tusaale 22kii bishii may dhibic baa laga qaaday horyaalka premier league waa maalin murugo badan iyagoo qalbi jabsan ayay markaas iyagu ahaayeen 22kii bisha waxa ay ku guul dareysteen koobkii UEFA Champions League hore waxa uu ogeedeen nadii kubada cagta Liverpool wiilkeeda Salah uu lahaa waan baxaya 29kii bisha maane ayaa ku dhawaaqay inuu ka tagi doono Liverpool waa waxa keenay markaa todobaadkan murugada Liverpool in loo aqoonsado isla markaana todobaadkan todobaad murugo leh ayuu u ahaa kooxdu nadii kubadda cagta Barcelona waxay tiri waan baxayaa waxaan aadayaa meesha xidigaha lagu iibiyo ama goobta marka xidigaha lagu iibiyo hadaba waxay isku dayday markaas iyadu superstar Torres leh ayuu inay soo qaataan waxay hore u maqli jireen laacibka Torres Spain Cup duniba kula guuleystay Euro-na waa sameeyay wax badan waa gilgiray waliba xitaa Chelsea iyo Liverpool waqtigiisa qurux badan ku soo qaatay waa fikireen waxay yiraahdeen anagu maxaan u soo qaadan weynaa laacib Torres la yiraahdo way fikireen laakiin iyagu in fake uu ahaa ama Torres ka fake ah inay soo qaatay kama warheen ilaa iyo kamna laga soo dejiyay ninkii Alvaro markaas ninkii ahaa Varane Torres waxaa la ogaaday markaa Varane-kii Chinese-ka inuu ahaa maahane kii saxda ahaa wuxuu ahaa kii Spain marka Varane-kii Chinese-ka iyagu soo qaateen isla markaana marka gool la rabeen la dhaliyo isagaaba birta dhaafayaba wax Vinicius ka daran marka Vinicius hadaba wax kale markii uu isagu Vinicius ahaa iyo hadda markaas odagu waxa leeyahay la bardhigaya Varane Torres hadaba geesta kale waxa leeyahay ninkii cajiibka Lionel Messi mucjisada dunida kubadda cagta saaxirka kubadda cagta kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta waxaa soo dhanba ilaa Brito waa la wadayaa Paredes baa hadlay marka leego waxa uu ka hadlayaa mondiaalka dunida suurtagalnimada Lionel inuu ku guuleysto hal arrin buu isagu sheegay wuxuu yiri haddii aan ku guuleysto mondiaalka dunida waxaan ahaan doonaa mid faraxsan naftida kii ku farxaya wuxuu yiri tan Messi ayaa in badan kaga farxi doonaa inta naftida aan ku farxi lahaa buu yiri tayda iyo tii Messi baan ku farxayaa buu yiri oo farxadda ugu badan sababtoo ninka wuxuu yiri waa cajiib weliba xitaa beryahan wuxuu helayaa Messi xidigo u dhimanaya golahaye soo baxayo kule aniga wuxuu yiri waan u dhimanayaa Messi qadarkiisa Paredes oo sidaas kule aniga waan u sameynayaa marka waa cajiib marka xishaax adag buu helayaa mondiaalka dunidana malaha meesha ugu yar oo isagu ninkan semifinal ama final baa la yiraahdaa meesha ugu yar Messi meel kale oo lagu qancayo ma jirto baa la leeyahay hadaba nadii kubadda cagta Barcelona waxay doonanaysaa baa la leeyahay wiil dambeed midiga ninka marka Dani Alves cusub bay soo wadataa kooxdu dabcan kooxdu waxay isku dayaysaa in xidigo dhowr ay kala xulato isla markaana dambeed midig wiil 23 jira weliba xitaa hadda markaasi heshiis ilaa 2025 uu saxay kooxda kubadda cagta Shakhtar waa dambeed markaasi isla markaana cajiiba waxaa la yiraahdaa wiilka Dado baa la yiraahdaa Dado wiilka dambeed midigoo balaayo ka dhacday waa weliba xitaa heshiiskiisu waad ogtihiin isagu markaa dagaal baa ka socday Ukraine marka Barcelona halka inay tagto soo qaato baa suurga sida markaasi Madrid bay sameysay wiil dambeed midig bay ka soo qaateen isaguna Vinicius waxa sabab la jiray marka wiil akadeemiyada baa lagu daray soo hormariya sanadka soo hadana waa lagu bedelaya kooxdu marka iyagu waa sameeyay waa marka Barcelona laftada wiil dambeed midig marka Shakhtar ka heshay oo ay doonaysa marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyna sida bay tilmaamayaan nadii kubadda cagta Manchester United iyo wax ka weydiisay kooxda kubadda cagta Inter Milano qaadashada xidiga cajiibka ee Bastoni wiilkan waa mid ka mid ah ragga aadka loo hadalayo isla markaana Ten Hag iyo waliba Niki Tuchel ahaa lagu daray Conte intuba isku haystaan walaacib marka cajiiba shaxda saddexda difaacna shubu kusoo noqonaya waa super unbelievable belli abkana waa la sameynayaa baasaska dhaleer waa lagu siinayaa isagoo sidaas aad aan wax ogeyn haddana muwaajahada hal yaal aad buu ugu fiican yahay marka nadii kubadda cagta United hadda ay xidig bay heli doontaa unbelievable baan dhihi karaynaa hadaba nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Manchester United marka wiilkaas bay rabtaa safkeed inay geyso Tottenham baa la tartamaysa sidoo kale Conte wuxuu ka markaa maamulku ka codsaday in la kaan loo tartamo la keeno isla markaana wax kale aan la isku dayin marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadigaasi Manchester ay si fudud uusan uga tanaasuli doonin marka lagu wiilkan waan arki doonaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Bastoni in safka kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United
وآدي كريو سدا وركي قدام بيه الشيغيان نادي كوبا داعك تبارشون ايا داليني سويل كابايا ريال كاترسان نينكي مركاسيها مورينو ولا ويريهان با ديريسان او ويريهان ادا صوب بحايا هادا يغمال داحاد كا ميد كاميدا كو وقا ترتبادان ايا لغو تلماما نيكا عداد صوغ عادتان واللعب سوبرا عاجيبات كبيحي كارتان مركا لغو قيميس خداي سيدو كو كوعي مركا لغو وكسونو واللعب كوان صدون جير لكن بقول ملين با لغو بربورين كاريا اما سديتني شامينو جنيغ استرلينكا اما بقولي تودو ملينو يور او دولار adaba waxaan arki doonaa 40 milyan bay doonayaan iyagu inay ku soo qaataan inkastoo sheekadiisa is saalneen inay Villarreal idin kuftamo yaani way adag tahay laacibka marka qiimahan ina ka bixisan sababtoo ah qadii qasnada Barcelona ka warqabtaan xaalku ma qurux badna oo buuq far badan baa kooxda ka jira xidiga badan oo baxa la dhahay ma baxayaan oo soo taagan yiin hadii mushaaraadkeenna marba ma taagin waxa ugu daran xidiga Catalonianka marka naadigu mashruuc fiican bay haysta sanadaha soo adan hal iyo laba ay isku toosato waa barshan wax ku aadan lama helayo qadka dhaxay faranka ka siiya iyo gaavi iyo waliba ninkii gala badri ah ciyaaray adiga jooji meel weerarka markaas Ansu Fati ku saaran yahay ka war Dembele hadii uu sii joogay ka darantahay waa mid ka mid ah weerarada ugu adag Yurub ay yeelanaya marka waxay u baahan yihiin kaliya in marka ay xaliyaan wadaa in kan ku darsadaan waa sheeko kale bay sii noqonayaanba nadii kubada cagta ganaal Arsenal la gazeta dalla sport ayaa warbixin dheer ka qoreysa wiilka Bissouma la yiraahdo safka Brighton buu ka tirsan yahay xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan isagu aan believe inuu yahay isla markaana aan saalneyn Bissouma waa laacib Arsenalesa isla markaana mustaqbal marka la eego hadaba Brighton ayuu isagu markaas ka tirsan yahay Brighton waa laacib marka aji waa markaas kooxda wax maamulo macallinkii reer Ingiriisaanidan lahaa ha macallinka Brighton oo wiilka macallinkaas Graham Potter waa nin tagay markaas oo wiilka bilaabka marba qaad isagu bilaabka sameenaya waa jibinaya saddex xidig waa dhaafaya waa yaqaan masaxooyinka sida looga faa'iideysto baaskara dheer laakiin mushkiladiisu waxay tahay in tackle-ka iyo meelo badan uu soo fiirsaneyno meel kasta dalaq iska dhahayo dhibaatooyinkaas buu isagu qabi doonaa markaas nadii kubada cagta ee iyadu Tottenham waa hadal bay la fureysa Manchester United waxayna doonaysaa wiilkani soo qaado sida kelmadu macna u leedahay ninka la yiraahdo Marcus Rashford Tottenham waxa leeyahay marka maadaama ninkan iska iibinaysan ama markaas United ay wiilka uusan ku faraxsanayn joogitaankiina soo dhiibo markii doona markaas hadii sheekada ay ka dhabeyn doonto Tottenham wiilka ay rabaan inay soo qaataan marka Rashford waa mid ka mid ah xidigaha macquulka ee Manchester United Alanga Cristiano iyo Oliver Jadon Sancho iyo weerarka jooga Martial wala diri doona baa leeyahay xidiga laga taqalus doon bisoo ku jiri doona oo ku soo noqdo Xavier waa diiday waxay tiraan ma qayibsanayo mana rabo amahdiisa haysta cishta markaas markaa waa laga qaadan rabay iska ma dhahan 15 milyan 20 milyan kulaha 20 milyan nasiya warkooda bil wax jooga ma haystaan baa leeyahay ha xidiga shubad waan la wax kale aan la wada seenay Rashford oo kale hata macquul kota ku wada seenay 4 laakiin waxan macquul ma haba leeyahay sa markana Tottenham iyadu way isku dhacay markaasi hadaba shirkadii ugu dambeysay ee nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ku soo biirtay hardanka lagu jiro wiilka Matias De Ligt oo difaaca kooxda kubadda cagta Juventus nadigaasi caanka ee kooxda kubadda cagta nadiga taqaanaan ayaa doonaysa aad u rabtay nadiga Chelsea baa rabtay hadda laakiin waxa ku soo biirtay baa leeyahay nadiga Manchester City dabcan City waa waan qaba in difaac dhexe ay keensato xoogan sidoo kale waa inay heshaa dambeed bidix oo xoogan sidoo kale laacib kale oo qad dhexe manaa markaas baa dhig kareysa City waa dhameystiran tahay inkastoo hadda ay ka mid tahay ku ugu adag Yurub ama ugu xooganba oo jimilisiga dad meesha soo dhigta waxa leedahay ma City waxa leedahay City waxa waaye kaalinta kuwaad bad leedahay labaad ma dhigi kareysa xitaa maxay la awooddooda sanadka baad arkaysa fiiri hala City Real Madrid City baa lagu aadiyaa wax kasoo soo marta waa ala aruri baa laha final bay tagtay isku dhaaftay way garacday aakhirki marka waa mustaxiil marka lagu waxay sameeyeen marka waan arki doonaa hadaba laba saxiix bay sameyn doontaa ba leey Arsenal maalmaha soo aadan labada saxiix waxay noqon doonaan laba saxiix oo gibi ahaanba Arsenal badali doona marka lagu Arsenal duruufta ay ku jirto xaaladda ay ku jirto dhibaatada ay haysata hal mid baa u sababa leey waxa u sababa wiilasha Gabriel Jesus iyo wiilka markaasi United terminus bay u baahan tahay qadkooda dhexe labada hadii loo geeyo mid qadaxay bid weerar kooxdu waxa leeyahay wixii la sheegay banaanka bay markaasi ku dhacayaan xidigo dhanba way soo urursanay taa marka dhagaha bay ka garaacayaan koox kasta oo ka hortagta marka nadigan waa cajiib unbelievable baan dhigi karay Arsenal waxa uu dhisay Arteta waxa la aamanayo shaqo qurux badan bay qabanayaan laakiin laba xidig bay u baahan yihiin ugu yaraan saddex xidig oo difaac dhexe iyo waliba markaasi de Kerrin dambeed bidixu marka lagu bedelo sababtoo ah Cedric Suarez wala Granit Xhaka kuwan waa iyaga kala daran oo masaa'iba
kooxdu qaladaadkii u soo baxay wadalkiisan marka wuxuu u baahan tahay dambeed midig Tomiyasu ba haystaan waa cajiib marka ninka dhaawac badan leh karinterni umbaad marka la rabaa bedelna u yeeshaan iyo difaac dhexe sidoo kale weerarka Saliba baa la soo celinayaa Arsenal difaacita xal bay u heli doontaa waxaan ku sheegi doonaa shan xidigo Ingiriiska oo gudaha Ingiriiska ciyaara isla markaana ka tagi doonta markaasi ha macnaheedu way ka tagi doontaa shan todoba bixi doonaan meel kale bay aadi doonaan waxay mistariima City buu ka tirsan yahay uu ka tagi doonaa kooxdu wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta iyadoo markaasi nadiga marka Real Madrid iyo Selingad waa ka tagi karaya kooxdan isla markaana kooxo kale oo Spain ayaa doonaya Juventus Mourinho Jose Mourinho oo ah Roma iyo waliba marka rag kale ayaa marka kooxooda geynaya Aaron Wan-Bissaka waa ka tagi doonaa kooxdan isla markaana kooxo dhowr Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa Robin Lovicek waa ka dhamaan doonaa isagoo halkana Lazio iyo waliba rag kale ayaa doonaya oo kooxooda u raba Lazio iyo waliba Inter Milan iyo kuwa kale Walcott waa ka tagi doonaa Southampton isla markaana Los Angeles iyo Los Angeles Galaxy iyo waliba New York iyo kuwa kale baa doonaya xidigan waa kuwaasi marka goosgooskii baan geli doonaa isla markaana hal iyo laba ka dhigi doonaa ma sahlana marka la eego wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee saacadii la soo dhaafay suuqa waa aad buu marka wixiisa u yaalnay inkastoo saxiix waa weyn weli aan lagu kala qaadan laakiin haddana weli waa tartamayaan kooxuhu hadgan adag bay wadaan haddana waxaa leeyahay PSG idoo ku dhawaaqay doonta saacadaha soo dhan macalinkeeda cusub ahaana suuragala Christopher Galtier isagu inuu noqdo Nice joogi jiray markaasi Everton waxaa leeyahay Turbiski bay heshiisii la gaaray isla markaana Vebala safkooda bay geeyeen Bastoni waxaa leeyahay waa hadal buu marka la galay Inter Milan wuxuuna sugayaa dalab rasmi oo ka yimaada kooxda kubadda cagta ee Tottenham marka la eego sidoo kale waxaa la leeyahay Tottenham Paul Torres bay la hadlaysaa Villarreal waa loo adkeynayaa waxa dhici karaysa marka heshiis dhaafsi Villarreal ka la geeyay United laba saxiib baa lagu garaaci karaa Bastoni iyo Paul Torres marka United di labada saxiib lagu garaaco waa lagu kala tagayaa Varane Jutgala waa la saxiixay rasmi kala baraag buu noqday Barcelona 5 milyan baa la siin doonaa isla markaana abaalmarinno kale baa la jiri doonaa Tremenes iyo Liverpool Tremenes ah iyo Jesus Arsa baa loo soo dhalinaya Milan waxay qaadanaysaa ninkii ahaa Renato Sanchez sidoo kale waxaa leeyahay Matty Target Newcastle permanently buu soo ugu biiray Liverpool Sadio Mane wali waxa la waydiiyay dalabkii inay aqbasho wana lagu kala tagayaa sheekadu La Gazette wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lyon adduunka sidii shar garay saaxiibada la wadaagay salaam